guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dhameystireen shantii cutub ee ugu horeeyay dastuurka dowladda federaalka kaasi oo dib u eegis lagu sameeyay. Wariyahayaga Faadma Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay. Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen guddiga madaxa banaan iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hamid ay kaga hadlayeen arrimaha dastuurka, waxyaabihii ay soo qabteen iyo caqabadaha taagan. Waxaa goobjoog ahaa xubnaha guddiga dastuurka labada aqal iyo guddiga madaxa banaan. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in la dhameystiray shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka, taasoo dhowaan ay soo gudbiyeen. Gudoomiye Cabdi Qaybdiid ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in wasaaradda dastuurka iyo dhammaan xubnaha dib u eegista dastuurka ay ku heshiiyeen cutubyada la ansixiyey haddana ay ku howlan yihiin shan cutub oo kale. Waxaan runaa marka hore inaan idiin sheegno maantay in lagu guuleystay in la soo dhammaystiro shantii cutuba u horreysay saddexdan guddi inay ka soo gudubtay oo iyadoo lagu midaysan yahay ayaa la soo dhameeyey. Waxaana loo diri doonaa insha allahu tacaala dhowaan guddiyadu waxay u bixi doonaan latashi iyo wasaaradda waxay u bixi doonaan latashiga dadweynaha Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya ayaa loo gudbin doonaa inay taladooda ku darsadaan si marka dambena taladoodaas waxay ka soo baxa kadibna guddiyadani dib intay u eegaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u horgeeyaan si loo maareeyay sharciyeeyo oo go'aan sharciye looga gaaro. Marka runtii waxaan rabnaa sidoo kale inaan idinla wadaagno in shantii ku xigtay oo kalena iyaduna diyaar u tahay insha allah waqtigeeda iyadana horkeeni doonaa. Maxamed Cabdalla Saalax waa xubin ka mid ah guddiga madaxa banaan ee dastuurka, dhankiisa ayuu goobta ka hadlay. Haddana waxaan soo dhammaynay shanta cutubyadood, markaan dhammayno kabacdi sidaan u meel marino markaan leenahay waa heshiis bulshadeed. Waxaan rabnaa ilaahay haduu idmo inaan dowlad goboleedyadan aadno oo dowlad goboleed kastaba dhinac gooni goonigeeda inaan u soo aragno oo aan la dhageysano inta dad aan la dhageysan karno ama aan la shirno. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu xusay in shirkii baydhabo qodobo badan lagu heshiiyey. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in maamul goboleedyada ay u dhisayaan garsoor cusub oo dhammaystiran oo ay yeeshaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Maanta wadatashigeena waxyaalaha ka soo baxay waxay yihiin inaan horta dib u wada eegnay, gadaal u fiirinay, wixii aan soo qabannay, meesha aan joogno, iyo waxa ay yihiin carqaladahana hortaagan waxay yihiin. Waxaan isla afgaranay in shaqo badan lasoo qabtay labada guddi. Shanta cutub ugu horreysa waa soo dhammaystireen, shanta ku xigtana haddi gacmaha kula jira, mar dhow waa soo dhammaanaysaa. Arrimihii dhinaca siyaasadda waa ogeedeen oo waxaan ka bilownay shirkii baylabo, aan ku soo heshiinay na khayraad wadaaga iyo election ama doorashooyin federaal ah. Haddana waxaa kaloo ku dajirnaa oo mar dhow aan heshiis laga gaari doonaa maamul goboleedyada dowladda federaalka, garsoor loo dhan yahay oo federaal ah oo cusub, iyo awood wadaaga xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka. Taas markaan dhammaystirno waxaan u gudbi doonaa waxyaalaha kaloo siyaasadda. Dib u eegista dastuurka dalka ayaa socota, haddana waxaa la gudbiyey shan cutub oo ka mid ah dastuurka, waxaana la sugayaa in inta aan la gaarin sanadka 2019 dabayaaqadeedii la dhammaystiro qabyatirka dastuurka dalka, maadaama wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo horay muddada u ballanqaaday in la dhammaystiro. Faadumo Cabdiqaadir Xasan Wiilo, Raadiyo ITV SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.